waxaan leenahay halkaan xiyaar farabadan ka hadashay waxa aad loo taabanay doorasho doorashada insha Allah way noo qabsami doontaa waqtiga loogu talagalay ama lagu heshiyay waqtiga ee waqtiga doorashooyinka hadda in la mideeyo inay waqti isku mar dhacaan iyo waxba madasha wadashii qaranka ama NCC oo gaabanaya madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa heshiiskaas la gaaray way doontaa insha Allah doorasho ay leedahay oo galmudug doorashadeedii ah oo ku sharfantaa ku midaysan tahay wixii aan horay u sheegi jirnay oo ama dhowr ka faalay jiray oo ahayd waa qeylo badan tahay iyo waa kala dadka dadka ugu qeylada badan oo ugu maada horta anagu maanta waxaan nahay state-ka ugu xasilan Soomaali kuwii kale kuwa qeylo doonana annagoo wada jirnaan gacanta ka qabanaynaa si ugu horo oo dhib badan wadaba gacanta uga qabanay dilayda waxaana leenahay galmudug waa halkaas soo gaartay dib u noqon mayso insha Allahu ta'ala ragga reer galmudug gaar ahaan jaaliyadda Kenya weligeen tixraaxaad baa u haydeen hadeerna ka war haya dadka caawiya waxaa u jirtay dowladdiina iyo dadkiina iyo deegaankiina duruufaha ay qabaan garab istaaga waxa badan noo qabsoomay wax badan naga dhimaa maanta waxaa socota sida hore loo sheegay ilaahay fadligiis muddo dheer waxay ugu taami jiray dekadii dhaqaaleedii bilowga ahaa waa la aruugsay xiriiro fiican iyo hadda waxaan leenahay oo kale oon ahayn reer galmudug ahay markii hore isku tashi ayaa ganacsatada iyo dadka reer galmudug isugu yimaadeen aad baan ugu ammaanaynaa waxaana leenahay dadka reer galmudug ganacsatada meel ay joogaanba xoolaha iyo waxa ay haystaan ee ganacsigooda allah barakeeyo oo dad runtii wax gal ah ma jirto dad waqti kooban intaas oo lacag ah dhaqaalaha ku diyaari kara maanta waa ku diyaariyeen bilowgii dekaduna waa dhaqaalaha dadka halka waxaa fadhiya khiyaarka soo shaqeysay oo guddiyadeeda ku jirta iyo dadka u taagan kaabayaashii dhaqaalaha waa socdaan waxaa ugu muhiimsan airborki caasimada dhowr bilood dhismaha ku socda waa soo dhammaan doona haddii ilaahay yidhaahdo waqti dhow aan dheerayn isagoo airbor maarata caalamiya ah ma jira lama soo koobi karo howlaha maanta meeshan ka qabsoomay hadda wadaha soo socda waxaa dhammaan doona xaruntii UN-ka ee caasimada oo aan dhul weyn iyo meel ku habboon ka siinay ma dhowey dhammaan doonta insha allahu tacaala hay-aduhu inta badan waa ma joogi jirin waa la sheegay duruufihii galmudug ay qabtay waa loogyahay maanta halkan kuma soo koobi karo galmudugteenaas halka ay maanta joogto dhammaanteen waxaan soo darmaynaa inaan geesaha ka qabanno horumarna aan gaarsiino meesha ay u socoto aan gaarsiino mar walbana dadkeenu ay u fakaraan lama u fakaraane sida ugu habboon iyo sida ugu saxsan insha allahu tacaala anagu cidna dhimayno waxaan leenahay meeshaas maanta gebiyo yaraa u dhiman horteeda ah yaa in la gaarsiiyo baahna oo cid ku habboon iyo hogaan ku habboon inuu gaarsiiyo ilaahay idankii anagu dhib iyo howl badan dowladda galmudug waa ka soo martay hadda jirta meel fiicanna waa soo gaarsiiyey markaas maanta ogtiina la soo gaarsiiyey ugu dambeyn waxaan leeyahay galmudug aan u wada jirno maantay waxay leedahay runtii tixraaxad u tahay siyaasadda iyo hormuud ay ka tahay soomaaliya jamhuuriyadda markasta haddaan aan reer galmudug anaga waxaan ka qayb qaadanaa isu jiijiidka iyo isu keenidda iyo soomaali isku dubideeda qayb weli kama soo noqon galmudug khilaaf soomaaliyeed maalintii xukuumaddan ay timid iyo maanta inta ka dhexaysa waxaan ka shaqaynaynay inta ka keen inta ka soo jiid inta usoo welina waa wadnaa qaybtadaan ka jirna si wanaagsan bayna uga shaqeeyaan dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladda galmudug hadda jirta waxaana leenahay meelaha kale wax ka jirjiri karaan ama weli dowladda wadashaqeynta isi ka tahana iyadana waa la hagaajin doonaa waa la toosi doonaa reer galmudug oo meelaha joogtaanba waa maan sharaf iyo bogaadeen baan isu bogaadinaynaa waxaana leenahay galmudug quruxdaas ay qabto hore aan uga soconno hore aan usii wadno wixii markaas dib udhac keeni karana dhammaanteen aan dhinac uga soo wajeysano mar kale waxaan rabaa inaan halka ka ammaano ay idhaahdo ambasadorka iyo xildhibaan yuusuf waa mahadsan tihiin gaar ahaan waxaan leeyahay xildhibaan yuusuf sida aada ugu adeegtay ama aada ugu dhaqaaqdo xuquuqda iyo xaaladaha ay leeyihiin dadka soomaaliyeed aada u tahay xildhibaanka guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa ku sugan dalka kenya halkaa ka sii wad wadankuna xildhibaanka garab istaaga reer galmudug jaaliyadda galmudug ee nairobi mar kale waa mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu